xaaladda ay hadda ku sugan tahay xaalad fiican maaha. nabadgelyo xumo ayaa soo korodhay. dhalinyaro magaalada ka degan dhinaca bari oo ciidankii la odhan jiray BSF baa soo kordhiyay nabadgelyo xumo magaalada maalmahan. waxaanu idin ku yeernay lama dugsan karo nabadgelyo xumo. waxaa rabaa nabadgelyada magaalada uqaasha magaalada tihiin inaad ka hadashaan. dhibaatada magaalada ka dhacda waynu wada dhibaysaa. dowladdu mas-uul waxay ka tahay nabadgelyada iyo horumar. wax dhibaata oo dowladdu waddo iyo wax dagaala iyo wax shida ah minatooda ma jiraan. dowladda annaga magaalada wakiil uga ah nabadgelyo iyo horumar baan doonayna. waxaa la rabaa inaad ka tashataanin cidda nabadgelyo xumada ku wada magaalada in meel looga soo wada jeesto. ilaa run baa la rabaa moote. maalin walba qax la uma jiri karo. waa qaxnay waa soo noqonay. waxaa rabaa marka dantiina inaad ka hadashaan, nabadgelyada magaaladana ka hadashaan, horumarka magaaladana aan ka hadalno, gacmahana isqabsanno. shirka waa noo furay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.